halkan waa xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka galmudug waxaa habeenimadii xalaha si nabad ah kula wareegay ciidamo ka tirsan nabad sugidda qaranka qaybtooda dowlad goboleedka galmudug iyadoona horey madaxtooyada ay u joogeen maleeshiya beeleed gudoomiyaha degmada cadaado cabdullaahi cabdiraxmaan xuseen tootoole oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta madaxtooyada ayaa sheegay in codsi ka yimid maamulka degmada iyo waxgaradka deegaanka ay keentay in ciidamada nabadsugidda ay la wareegaan guud ahaan xarunta madaxtooyada sidaad u jeediin wariyaalka maanta waxay soo mareen madaxtooyadii galmudug ee ku taala xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug cadaado sidaan wada ogsoonahay meeshan waxaa deganaa ciidamo maleeshiya beelaadaha deganaa oo qaarna ay waardiyey jireen qaarna si qaldan ay ugu jireen codsi markii aan u gudubinay ciidanka nise ee dowladda federaalka iyo ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed dhammaantood markaan codsiga u gudbinay waxaa ka soo jawaabay oo aqbalay taliyaha nabadsugidda galmudug cabdi dheere odayaalka iyo maamulka degmada iyo mas-uuliyiinta heer galmudug oo dhammaan deegaankana ayaa codsigaasi ka tegay inay madaxtooyada amnigeeda sugaan oo ay gacanta ku qabtaan oo ay la wareegaan ilaahay fadligii shala galab ayay u hirgashay sidaad u jeediin meeshii waatana maanta ciidamadii nise ayaa gacanta ku haya ee dowladda federaalka soomaaliya wax dhibihiina kama dhicin wax israsaasaynihi kama dhicin wax ku dhintana ma jiraan wax ku dhaawacmana ma jiraan waxaanu hadda aan ka maqlay cada xamar la iiga soo sheegaya inay leeyihiin dagaal ama ka dhacay ama dagaal hadda ka socda ama dagaal looga baqay inuu ka dhaco meeshaan cadaada amnigeedu horena waa u sugnaa haddana waa sugan yahay ciidamadii meeshaan ka tegana qof walba dantiisuu qabsaday ciidanka dowladdana gacanta ku haya waxaan kaloo maqlayay dad meelaha qaar ka hadlaya sida gaalkacyo kale oo leh ciidanka dowladda ayaa wuxuu weeraray madaxtooyada madaxtooyada ciidanka dowladdu ma weerarin ciidanka dowladda annagaa codsiga u geynay annagaa ka mas-uula madaxtooyadan waxay ahayd madaxtooyadii galmudug sidaan wada ogsoonnahay madaxtooyadii galmudug ay ahayd ha ahaatee maalintii galmudug ay ka guureysa meeshaan ayagoon cidna uga tegin ayagoon qof mas-uuliyada uga tegin ayadoo albaabyadu furan yihiin ayay bannaanka uga baxeen annagaa isku nimid annagaa kabacdi inta ayaad celinay ciidan gudaha ku jiray intaas aan lahayn ku jira oon ka warqabnay ciidamo kale oo hab qabiil iskaga abaabulina waa iska soo galeen wixii oo dhanba markii shalay taliyaha uu amarka ka baxshay dadkoodaa watay qof walba qofkii wiilkiisiiyo ninkii aabbihiisa ka watay meeshaan waxaan marka nasiib darraa in la yidhahdo ciidamadii dowladda madaxtooyada qabsaday ciidamada dowladda madaxtooyada ma qabsan anay guddoomiyaha degmada cadaadaan ahay amarka maamulka degmada ka soo baxay amarka odayaalka ka soo baxay amarka mas-uuliyiinta kaleo heer galmudugga deegaankan ku sugan ka soo baxay ee ciidamadaani meesha ku yimaadeen annagaana ku og inay deegaanka inay amniga sugaanna annagaa ku og amniga cadaadoodna cidna lagala gorgortami maayo qof lagala gorgortamayaahi ma jirto ummad baa ku nool ummad baa degan annagaa u mas-uula annaga mas-uuliyaddana loo dhiibtay wixii u danaya waxaan u danahay in annaga kala naqaana qof mas-uuliyaddii ummaddaana u igmatay iyo xilkii loo igmaday iyo dadka ka hadlaya gaalkacyo mas-uuliyaddii galmudug u dhiibatay meelaha ku sheegeen bilihii lasoo dhaafay ayaa xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka galmudug ee magaalada cadaado waxaa gacanta ku haya maleeshiya beelood iyadoona ugu dambayntii ay keentay in habeenimadii xalaha ay la wareegaan ciidanka nabadsugidda qaranka qaybtooda galmudug maxamed maxamuud ow aadan TV-ga caalamiga Universal cadaado